Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xadhiga ka jaray xarun cusub oo lagu baadhi doono xanuunka kansarka oo markii ugu horeysay laga daafuray guud ahaan dalka. Munaasabadda daafurka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay'ad Talyaaniga ee hirgelisay cisbitaalkan oo qayb weyn ka qaadan doona adeegyada caafimaadka ee dalka, gaar ahaana baadhista xanuunka kansarka. ugu horreyn waxaa munaasabaddaas daafurka ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Hargeysa Axmed Xaaji Cumar Askar oo ka warbixiyay faa'iidada uu cisbitaalkan u leeyahay Soomaaliland. Nooca sharaf oo sharaf weyn noo ah oo ah yani hawl muhiima oo inoo hirgashay runtii ah in aynu maanta daafurayno shaybaadhkii pathologiga ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Shaybaadhku wuxuu bilaabmay muddo hore oo runtii ay hirgelisay wasaaraddana ay la socotay oo aan kala tashanaynay mar kasta tiimkan oo ah urur ku yaala Talyaaniga oo maartay samafala. Geesta kale, mas-uuliyiin ka socda hay'adda Talyaaniga ee qalabka ku wareejinaya cisbitaalkan ayaa faahfaahin ka bixiyay muddadii uu socday hirgelintiisu, waxaana ay sheegeen dhankooda kana warameen qalabkan lagaga shaqayn doono iyo tababarada adeegan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in cisbitaalkani qayb weyn ka qaadan doono baahiyaha loo qabo horena noociisu aan uga jirin dalka. Horumarinta caafimaadka sababtu waxa weeye maanta waxaynu halkan ka daafurnay ama aynu joognaa xafladeedii hawl muddo dheer soo socotay oo dhowr sannadoodba socotay oo maanta inay soo gabagabowdo runtii lagu guuleystay oo ah inuu cisbitaalka Hargeysa ama cisbitaalkii qaranku uu yeesho department ama unit weyn oo dhinaca pathologiga. Pathologigu ama guud ahaan eegmada ama shaybaadhka ee qaybaha kala duwan ee jirka sambaliska laga soo qaadaa waxay ahayd meel runtii aynu qaran ahaan aynaan hore u jirin, marka la eego cisbitaaladeena publica iyo marka la eego private-kaba. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gavardi ayaa shacabka Soomaaliland ugu bushaareeyay in adeega cisbitaalkan qaban doono uu yahay mid bulshadu ugu tegi jirtay waqtigii hore dalka dibadiisa. Aynu daahfurayno shaybaadh cusub oo ku soo kordhay shaybaadhadii wasaaraddu ay lahayd, gaar ahaan cisbitaalka Hargeysa oo lagu baadhi karo xanuunada ay ka mid yihiin kansar, kaasoo dhibaato weynna ka haysatay in badanna ama cadaha la tijaabinayo ee la shaybaadhayo dibadda loo qaadi jiray waqti ay qaadan jirtay ama dadkuba ay u bixi jireen oo waxaan ku raadaa lacag fara badan iyo dhibaato badan ay dibadda kala kulmi jireen. Waa ilaahay mahadii inay maanta ururkan uu horkacayo Stefano uu horkacayo iyo tiimkiisu in ay maanta ka suurto geliyeen inuu ka shaqeeyo ka howlgalo oo shaqada ka bilaabo cisbitaalka Hargeysa gudihiisa. Waxaan dadweynaha u sheegayaa waa adeeg cusub oo ku soo kordhay cisbitaalka, waa adeeg aan rabo inaan ugu baaqo dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka faa'iidaystaan, waa adeeg ay tahay mid ay kaga maarmayaan dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka cudurrada ay uu ka mid yahay kansarku ka haysatay dadka bukaan socodka ah ee cudurradaas waxaan ku dhahdaa ay haleeleen. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.